madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo waliba wafdi oo hoggaaminayo ayaa dib waxa ay ugu laabteen magaalada Jowhar. Wariyaha Xamdi Abuukar Xasan ayaa faahfaahinta warbixintan Jowhar inaga soo dirtay. Waso dhawn kooban oo maanta Jowhar loogu sameeyay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Mas-uuliyiin isugu jira maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaa kalmado soo dhaweyn ah ka yiri munaasabadda. Magaaladii Jowhar isbeddelna ka jiro weliba, nadaafadda ha noqoto, bilcid ha noqoto, nabadgelyada ha noqoto, wax dhibaato ka jirin. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow caasimadda. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, muddo badan ayay ku sugayeen shacabka state-ka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeelle dhexe iyo degmadiisaba Jowhar. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa dhankeeda soo dhawaan u muujisay madaxweyne ku-xigeenka. Mudane madaxweyne soo dhawow, mudane madaxweyne soo dhawow, mudane madaxweyne Hirshabeelle, waxaan u malaynayaa waa aad ay kuu jeceshahay ku soo dhawow, shacabkeeda iyo dadkeedu aad u kuu jecel yahay ku soo dhawow. Mudane anagu waxaan sii joognay halkan dabada. Waxaa dhacay qalalaasa siyaasad dhaqan oo shacabkiio isdilaaya. Insha allahu biidnillaahi kariim haddaa timid, waxaan u malaynayaa inaan dhaami doono sidii hore. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa ka warbixiyey safaradii ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa, waxaana uu sidoo kale baaq nabadeed u diray beelo walaalaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Bacda salaam, waxaan ka mahadcelinayaa soo dhaweyntiinii diiraneed ee aan loo kala herinaa ka mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa idan inaan idinkaga mahadceliyo dadaalkiinni iyo iskuduubnidiinni iyo shaqadii muddadii aan ka maqnaynay state-ka sida wanaagsan aad u qabateen, hadday arrimaha bulshada tahay iyo hadday tahay arrimanka horumarka iyo hadday midda amniga tahayba, guud ahaan shaqadii aad qabateen waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana dadaasheen. Sidaad ogtihiin baan muddaan maqnay, waxaan ku maqnay dalka dibaddiisa iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Howlihii aan maaragtay u aado guud ahaan dhammaantoodba waxay igu soo dhammaadeen guul. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiinna. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada dhowrka. Waxaan leenahay walaalayaalow, laba khasaare ayaa ku jirta inaad walaalkaa disho. Maanta garabkaagaad kugu yahaysaa, birrina waxaa kaa horreysa su'aala, walaalkaa maxaad ku dishaa imaanayso? Waxaan ugu baaqaynaa si shuruud la'aana in lagu joojiyo colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada Hirshabeelle. Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhimaaya mahana wiil ku dhala maaye, ha la joojiyo. Walaxan adduunya aakhira beelaynoo laga dhiifayana ma jiraane, dagaaladaas ha la joojiyo. Wixii la kala tabaayana waxaan leenahay miis wada hadal ha la isugu yimaado. Haddii aan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeellena waxaan naga go'an xoog iyo xoolo waxaan hayno inaan ma aragtayaa dadkaas walaalaha ahay dhiiggoodu ku daadanaya xaqdarrada inaan ku kala badbaadinno. Waxaan naga go'an waqti waliba inaan u taagnaano dadkaas sidaan ku kala badbaadi lahayn walaalaha, iyagana waxaan rajaynaynaa inay u dhega nuglaa doonaan. Baaqayna sababtoo ah walaxan khasaare ahayn oo ka imaanaya ma jirto inaad walaalkaa disho, asna maalin ku dilo. Birrina waa maantana waa u baahnaanaysaa, oo waa garabkaagii oo go'ay. Birrina su'aalaha kaa horreyse, waxaan leenahay dagaalkaas shuruud la'aan ha la joojiyo. Xamdi Dool, Sam News, Jowhar.